السلام عليكم سعدي دقاري اه واتنا ولا شينا حبيب عبد الله حبيب بيت صالون اذن لك السودو هذا شانل كيغا صالون كيغا ما شاء الله سعدي دقاري كسودو هذا هدي هذا عصب هاي واتنا ولا شينا حبيب عبد الله هدا الى جوكتين وحان كلها هاي ما شاء الله الى جوك كسودو هدو سبسكرايب كو اهن سبسكرايب كسارو غنبليل كسارو سي او غاتيد اعلانا قرقروح بدن اي وحيالها بدن او ان ربا ان ان كاغا فايديو ما شاء الله saxaabtii daqaaliga ah meeshan waxaan kugu wadaa maanta waxaan kugu wadaa kareenkaas maasha allah ani ma jecli kareenada iyo waxaas cadeynta dhan inaan soo kan keeno meeshan ma jecli laakiin waxaan ku hayaa haddii meeshan madmadow kaaga jiro handhaha hoostoodii waxaan kareenkan waa ku anfacayaa anigana meeshan waxaan u taaganahay inaan wax walba ku anfacayo meeshan aan kuu soo geliyo aad iyo aad u mahadsantiin saxaabtiida qiimaha badan aad iyo aad u mahadsantiin kusoo dhawaada kana waa green maskigii waad ogeedeen ayaan hore aan soo dhigay maasha allah saxaabtiida qaaliga aad iyo aad u mahadsantiin kusoo dhawaada idin leeyahay sheerka i likeda i commentiga waa xaqiina maasha allah aad iyo aad u mahadsantiin saxaabta qiimaha badan haddii ay ugu cusub tahay channelkayga subscribe-ka i likeda i sheerka waa xaqaaga saxaabtiida qaaliga meeshaan la yaabina fin ayaa iiga soo baxay fin caadi ah waayaa ma aha kii bahalkiga ahaa maxallaha halkaasna sidoo kale dhowr beriba waxaan ku dhahay video caadi ugu jigeyga maana soo dhigin waxaana u soo dhigina wuxuu ahaa halkaas intayba sii tagtayba maasha allah laakiin hadda alxamdulilah kusoo dhawaada idin leeyahay labadan ayaan idin wadaa haddii aad saliid leedahay haddii aad maxallaha madmadow leedahay intaba waa ka caawinayaa maasha allah kusoo dhawaada asxaabteyda qiimaha badan xabiiba beat salon waad kaheleysaa ama farxiyo ayaad kaheleysaa meesha allah meeshaad adiga aad kaheleysaa السلام عليكم سعدي دقاري اه واتنا ولا شينا حبيب عبد الله حبيب بيت صالون اذن لك السودو هذا شانل كيغا صالون كيغا ما شاء الله سعدي دقاري اه كسودو هذا هدي هذا عصب هاي واتنا ولا شينا حبيب عبد الله هدا الى جوكتين وحان كلها هاي ما شاء الله الى جوك كسودو هدو سبسكرايب كو اهن سبسكرايب كسارو غنبليل كسارو سي او غاتيد اعلانا قرقروح بدن اي وحيالها بدن او ان ربا ان ان كاغا فايديو ما شاء الله saxaabtiida qaaliga ah meeshan waxaan kugu wadaa maanta waxaan kugu wadaa kareenkaas maasha allah ani ma jecli kareenada iyo waxaas cadeynta dhan inaan soo kan keeno meeshan ma jecli laakiin waxaan ku hayaa haddii meeshan madmadow kaaga jiro handhaha hoostoodii waxaan kareenkan waa ku anfacayaa anigana meeshan waxaan u taaganahay inaan wax walba ku anfacayo meeshan aan kuu soo geliyo aad iyo aad u mahadsantiin saxaabtiida qiimaha badan aad iyo aad u mahadsantiin kusoo dhawaada kana waa green maskigii waad ogeedeen ayaan hore aan soo dhigay maasha allah saxaabtiida qaaliga aad iyo aad u mahadsantiin kusoo dhawaada idin leeyahay sheerka i likeda i commentiga waa xaqiina maasha allah aad iyo aad u mahadsantiin saxaabta qiimaha badan haddii ay ugu cusub tahay channelkayga subscribe-ka i likeda i sheerka waa xaqaaga saxaabtiida qaaliga meeshaan la yaabina fin ayaa iiga soo baxay fin caadi ah waayaa ma aha kii bahalkiga ahaa maxallaha halkaasna sidoo kale dhowr beriba waxaan ku dhahay video caadi ugu jigeyga maana soo dhigin waxaana u soo dhigina wuxuu ahaa halkaas intayba sii tagtayba maasha allah laakiin hadda alxamdulilah kusoo dhawaada idin leeyahay labadan ayaan idin wadaa haddii aad saliid leedahay haddii aad maxallaha madmadow leedahay intaba waa ka caawinayaa maasha allah kusoo dhawaada asxaabteyda qiimaha badan xabiiba beat salon waad kaheleysaa ama farxiyo ayaad kaheleysaa meesha allah meeshaad adiga aad kaheleysaa maasha allah asxaabtiida qaaliga cilaanadan aadka u qurquruxda badan oo hadda kugu soo socdana youtubekay ku wada jiraan haddii aad saaloonka imaadana waa kugu diyaar hadduu alla idmo kusoo dhawaada asxaabtiida qiimaha badan mar walba waxaan jeclahay wax qurux badan inaa idin soo dhigo maasha allah saxaabtiida kusoo dhawaada aad iyo aad u mahadsantihiin sheerka i likeda i commentiga waa xaggiina maasha allah aad iyo aad u mahadsantihiin kusoo dhawaada waa cilaan madoobeyso guduud ayaad ku saari kartaa boomaata ayaad ku saari kartaa cilaanadan fiidiyooyadii sawirada aan ka qaadqaaday waaye maasha allah iyagoo badan ayaan idin soo dhigay kusoo dhawaada oo sii saara oo gabdhihii saari rabay gabdhihii in loo saara rabayna saaloonka haddii aad ku dhowdihiin wakasa aad imaanaysaan haddii kaleetana meel alla meesha aa rabto ayaad ka helaysaa kusoo dhawaada idin leeyahay kistaan yarta ahna saas ayaan usoo boobsiyey maasha allah kusoo dhawaada qof walba dooq ayuu leeyahay haddii aad boobsiis ka rabto haddii aad boobsiis ka rabinna waade waaba ku jiraan iyagoon boobsiis ahayn haddii aad boobsiis ka tahay dadka jecelna waa kasa maasha allah kusoo dhawaada aad iyo aad u mahadsantiin asxaabteyda qiimaha badan dhowr falaawar oo saan boobsiis u ah ayaa ku jiro ila soco ila dhammayso kan iyo kuu kaloo kasii qurux badan ayaad kaleysaa youtubeku waa xabiibo cabdullaahi saaloonku waa xabiibo beat saloon
آد يا دو ما سنتين أصحابتي إذا قيمة بدن صدق روح دو بدن إلا الصعدة وحن دين لاي هاي داو الشوعا واو كسر دو هذا أصحابتي إذا قيمة بدن سيدا أصدق روح دو بدن أيو كسر بحي السقو أم بوبسيس أهل السقو بوبسيس أهل أيو نوعيات كلي ساهد وعلا إدمو يا سالون كوا حبيبة بيت سالون شانال كوا حبيبة عبد الله ما شاء الله إلا دميسا فيديو با فيديو كسي قروح بدن آيات كليسا هدو على إنما إلا دميسا ما شاء الله واو كانو كالانا سيدو كالي إساقو بوبسيس أه إساقو بوبسيس إهين لبدا بوا هليسا هدو على إنما إلا دميسا فيديو غا آد كو قروح بدن إلانا دا كلا دو دوغن كسلو أيان كلاي ما شاء الله شير كا إي لايك تا إي كومنتي غا وحقاقا وان كاقا مهد علينا يا صدا قروح بدن إلا سعطان وحان دين لاي هاي داو شوعان مركلة سبسكرايب ك لايك تشير ك كومنت جا ما شاء الله هذه هذا ما سنتين أصحابتي دقيمة بدن هدية تا أصحابتي جعلت إن لو برا هدية تا أصحابتي جعلت إن لو صاروا أنت بوات كفاية دي سنة ساهدو على إدمو وان كاجم هاد علينا آيات صدق روح بدن إلى سعطان بليس وإجا عطسي أسي شير قري فيديو جا وحن كلها يحي داو شو عن كفاية دي سو عن I'm going to go to the next one.